qofka qaxuntiga ah ee la go'aamiyey in waddanka laga saaro si ku meel gaar ah ayaa loo xidi karaa haddii ay caddaato inuu khatar ku yahay xasiloonida iyo nabadgelyada guud ee dalka ama laga cabsi qabo inuu baxsado. Haddii sababihii loo xidhay ay meesha ka baxaan, waa in la sii daayaa. Way afareefada mudanaa fadhiya. Waxaynu bilaabaynaa oo codaynta xeerka. Waxaan akhriyayaa oo iyaga isaga tegaynaa qodobka koowaad oo ah qodobadii guud baynu akhriyaynaa oo iyinta uu ka kooban yahay. Kadibna waxaynu u gudbaynaa xeerka qodobadiisa kale oo aynu mudmid haddii ilaahiyadnu u soo qaadanayno. Qodobka koowaad, qodobo guud, qaybta koowaad, magaca xeerka. Xeerkan waxaa loogu yeerayaa xeerka qaxootiga iyo magangelyadoonka Jamhuuriyadda Soomaaliland, xeer lambar 103, xariiq 22. Waa qodobkiisa koowaad. Ciwaanka ama qodobka magaca xeerka inaynu sidaa ku ansixino oo ah wax ka beddelkii uu goluhu ku sameeyey mudanayaasha oo gol gacanta haystay. Waa yahay 39 mudanaa ogolaaday, hal mudanaa diiday, 3 baa ka aamusay, gudoomiyuhuna ma codayn, magaca xeerku sidaas u qaatay. Qodobka labaad, qodobkii koowaad, qaybta labaad, eray bixinta, haddii aan xeerkan gudihiisa si kale loogu sheegin, ereyadan waxaa loola jeedaa qaxoonti, waxaa loola jeedaa qof kasta oo cabsi jirta darteed uga soo carara waddankiisa si uu uga badbaado dagaal. Hadalkayga hadalkayga kama socon karo golaha. Waxaa loola jeedaa qof kasta oo cabsi daraaddeed uga soo carara waddankiisa si uu uga badbaado dagaal, colaad, cadaadis, rabshado ama cabsi ku salaysan midabkiisa, diintiisa, jinsiyaddiisa ama mowqifkiisa siyaasadeed, kaasoo ku tuugalay Soomaaliland si waafaqsan xeerka. Magangelyadood waxaa loola jeedaa qof doonaya in loo aqoonsado qaxootinimo oo aan weli codsigiisa magangeliyo loo dhammaynin, qofkaas oo uga soo cararay dalkii uu u dhashay ama uu caadi u deganaa sababo dagaal, colaado, cadaadis, siyaasad ama dhibaatooyin kale oo noloshiisa saameeyey awgeed soona galay dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland si uu uga helo badbaado iyo ilaalin qaxootinimo oo waafaqsan xeerka. Magangelyo waxaa loola jeedaa magangelin ay dowladdu siiso dadka soo codsanaya qaxoontinimo, taas oo ah badbaadada dadka magangelyadoonka ah ee qaxoontinimo loogu aqoonsan karo si waafaqsan qodobada xeerkan iyo xeerarka caalamiga ah. Maxkamad waxaa loola jeedaa Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Soomaaliland. Hay-adda waxaa loola jeedaa Hay-adda Qaxoontiga iyo Barakacyaasha Qaranka. Guddiga waxaa loola jeedaa Guddiga Qiimeynta Qaxoontinimada. Diiwaangelin waxaa loola jeedaa tallaabo kasta ama qaab kasta oo lagu geliyo laguna muujiyo diiwaanka loogu talagalay in lagu diiwaangeliyo xogaha, macluumaadka, taariikhda iyo xogaha kale ee khuseeya codsadaha. Diiwaangelin waxaa loola jeedaa sarkaalka qaabilsa diiwaangelinta, waraysiga iyo ururinta xogta dadka magangelyadoonka ah iyo qaxootiga. Aqbalaad toosa waxaa loola jeedaa dadka dalkoodii ay ku dhacday dhibaato guud ee sida wadarta ah loogu aqoonsado qaxoonti ee uu madaxweynuhu ogolaado. Xubnaha qoyska waxaa looga jeedaa xubnaha ka tirsan qoyska sida aabe, hooyo, caruur iyo cidda kale ee ka tirsan qoyska. Midaynta qoyska waxaa loola jeedaa midowga iyo isu keenidda xubnaha ka tirsan hal qoys marka qayb ka mida loo aqoonsado qaxoonti, isla markaana
inta kale doorayaan inay la midoobaan qoys waxa loola jeedaa aabe hooyo iyo caruur turtubaan waxaa loola jeedaa qof tababaran oo u xilsaaran inuu u kala afceliyo qofka qaxoontiga ah ama magangeliya doonka ah iyo dacwad hayaha inta lagu guda jiro dacwadda cabasho waxaa loola jeedaa ka cabashada go'aanka diidmada codsiga waana tallaabada uu qofka magangeliya doonka ahi qaadan karo haddii uu ku qanci waayo go'aanka qaybta go'aan gaarista qaxoontiga guddoomiye waxaa loola jeedaa guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka xuquuq waxaa loola jeedaa xaq kasta oo uu leeyahay qofka qaxoontiga ahi ama magangeliya doonka ahi islamarkaana ku xusan heerka waajibaad waxaa loola jeedaa dhammaan waajibaad kasta oo lagu waajibiyey qof qaxoonti ah ama magangeliya doonka ah islamarkaana uu waajibiyey xeer kale madaxweyne waxaa loola jeedaa madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan qodobka koowaad qaybtiisa labaad oo ah eray bixinta mudanayaasha ogol soo jiidabihiini iyo qurxintaad ku samaysteen in sidaa lagu ansixiyo gacantaa taagan waa heshiisyada mudanayaal ee mudanayaasha diidan gacanta taagan waa yahay waxaa soo galay hal mudanaa soo galay intaynu wadnay axmed mooyaa soo galay iyo nuur iyo nuur labaa soo galay marka halkii ay ka ahayeen 4-40 golaha ay noqon waxbadhee 6-40 waxa weeye yaa mudanayaasha ka aamusay hadday taagan yahay kalaba aamusu baa lagu tirinaya marka waa yahay mudanayaasha ogolaaday 38 hal mudanaa diiday 5 mudanee 6 mudanaa ka aamusay guddoomiyuhuna muu codayn mudanayaasha fadhiyada waa 6-40 sidaasuna ku ansax qodobka saddexaad xeerka wuxuu leeyahay xeerkan waxaa lagu dabaqayaa loona adeegsanayaa maamulidda waxaa lagu dabaqayaa maamulidda iyo maaraynta arrimaha dadka magangeliya doonka iyo qaxoontiga ah ee ku saabsan dalka jamhuuriyadda somalilan ee ku sugan dalka jamhuuriyadda somalilan qodobka afraad waa kala duwan yihiin xeerkan waxaa lagu dabaqayaa mudanayaasha ogol qodobka saddexaad isaa lagu ansixiyo gacantaa taagan wixii israaca kale isku mid waynu israacinaynaa laakiin wixii kala duwan waynu kala qaadayna waayo mudanayaasha diiday gacantaa taagan mudanayaasha diiday gacantaa taagan lixistubaa ogolaaday wixii diiday ma jirto 9 mudanaa ka aamusay markaas guddoomiyuhuna ma codayn mudanayaasha fadhiya waa 6-40 sidaasuu ku ansaxay qodobka afraad ujeeddada xeerku waa in la helo xeer iyo hanaan sharci oo lagu maamulo arrimaha qaxoontiga iyo magangeliya doonka si waafaqsan dastuurka dalka heshiis gobolleedyada iyo heshiisyada caalamiga ah ee arrimaha qaxoontiga waa qodobka kuwaad in la helo xeer faahfaahinaya nidaam ay jamhuuriyadda soomaaliland go'aan uga gaari karto cidda u qalanta inay qaxoontinimo iyo magangeliya doonnimo ku joogto dalka in la helo nidaam sharci oo ilaalinaya xuquuqda iyo waajibaadka qaxoontiga iyo magangeliya doonka ku sugan jamhuuriyadda soomaaliland saddexdaa faqradood buu ka koobaya qodobka afraad mudanayaasha ogol in sidaas oo ah qodobka labaad aynu ku kordhiyeen mudanayaasha faqrada labaad mudanayaasha ogol in sidaa lagu ansixiyo gacantaa taagan fadlan mudanayaasha ogol gacantaa taagan waxyaabaha kale ayna ku mashquulin qof waliba hu jeesto xeerka inuu dhiga akhriyo marka la akhriyo inuu dhigaysto waayo mudanayaasha diida gacantaa taagan
مدرياش جديد قاعد تاعي ويا يا كامصي انت سو هالبي باي يا باي هذا هذا او سعد سعد مالك بدون صوت انت عطوا صوت عطوا معروف سعد صدق صدق باو بلادي عندي دي ما شفته لا يطوب ابو سي لحيا فرتنا وي فديه وحنا ابو عطريا مدرياش مرات وكعلمي خوف والبو مدرياش كمدي انه حيرك ايغو او لا صعود اخرتي مدرياش عن هيسن حيرك هلسيو ام قودك ام شناد مبادئ iyo gundhiga xeerka xeerka waxa gundhig u ah dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland sharaacada islaamka iyo xeerarka caalamiga ah ee la xiriira ilaalinta iyo dhawrista xuquuqda dadka magangelya doonka iyo qaxootiga ah iyadoo aan waxba loo dhimay muxuulka faqrada koowaad ee qodobkan mabaadi'da xeerka waxa kamid ah dhawrista xuquuqda aasaasiga ah ee qaxootiga iyo magangelya doonka dhawrista iyo ilaalinta xuquuqda dhawrsan ee qofka qaxootiga ah ama magangelya doonka ta koor la'aanta qaxootiga iyo magangelya doonka si haboon ula macaamilka iyo in aan qasab lagu celin karin in la dhowro lana ilaaliyo xuquuqda qofka qaxootiga ah ama magangelya doonka in qofka qaxootiga iyo magangelya doonka loola dhaqmo si waafaqsan xeerkan iyo xeerarka caalamiga ah ee qaxootiga iyo magangelya doonka mudayaasha gool qodobka salaad iyo si isfaan saxno gacanta taay ولا ديدا نادو تشرك عكا تاع بشنو والله يا شا اي اوغلاده وقت بدي صدم انت تعدي دني ما شفته والله يا شا ام كام صي وحي نقريان سديد مضمن قول لك اصلا صار سوبر فقرات الحاج تفسيرات هذا خير كم وحا لو قول تفسير الحاج وحا لو تفسيريا سوى تفسير دستور كغرك تورد سوبر شريعه الاسلام xeerarka caalamiga ah xeer goboleedyada qaxootiga iyo magangelyada doonka waxa aan ka hor imaanay shariicada islaamka kuwaas oo ay ka mid yihiin xeerka caalamiga ah ee qaxootiga 1900 habraacyada xeerka caalamiga ah ee xaaladda qaxootiga protocols heshiiska xaaladda gaarka ah ee dhibaatooyinka qaxootiga afrika ee ururka midowga afrika 1996 baaqa caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha kuriya sagaal gosteer ya farta qodobka lixaad wadayaasha gool inay saafaan sidoo gacanta tahay wadayaasha gool gacanta tahay waye idin dib u gacan ka taa qodob khaas qodob kale haad mudanayaasha dib u gacan ka taa sagaal iyo soddon baa qoladay cidii de ma jirto lix la ka amusay gudoomiyona ma codayn qodob khaas subaan sax waxa gelinta qodobka sideedaad ma gelinta qof kasta oo shisheeya ah waxa uu xaq u leeyahay qodobka toddobaad ee gudoomiyey afwan qodobka toddobaad waa awoodda ogolaashaha qaxootinimada iyo magangelya doonka awoodda ogolaashaha qaxootinimada iyo magangelya doonka waxa iska leh dowladda jamhuuriyadda Soomaaliland iyada ayaana go'aankeeda u madax bannaan waa qodobka koowaad go'aan kasta oo dowladda Soomaaliland qaxootinimo ku siiso qof ama shakhsiyaad si xeerkan waafaqsan waa arrin bini aadamnimo iyo badbaadineed go'aanka ogolaashaha qaxootinimada ee dowladda Soomaaliland gaadho waa inaan dalna u arag ama u fasiran mid isaga lagu colaadinayo ama gardarro ay Soomaaliland kula kacayso qodobkaas toddobaad mudanayaasha gool iyo rasiis ku aasaasay gacan ka tahay waa yar haddii jirina inta oo cadaysay fadlan waa ilaash diiga gacanta taay ilaash diiga cidii dadaa inta gacanta taay waa yahay sidee sidda baa ogolaaday intaan cidii dadaa inta sidda baa ka amusay walaal waa lix iyo afartan gudoomiye war ma codayn
sidaas uga sugan qodobka sideedaad magangelinta qof kasta oo shisheeyaahi waxa uu xaq u leeyahay in soomaaliland siiso magangelyo haddii uu buuxiyo shuruudaha uu dhigaya xeerkana oo waafaqsan qodobka sideeshada istaraad faqradiisa koowaad ee dastuurka jamhuuriyadda soomaaliland bixinta magangelyada lagu sheegay faqradda koowaad ee qodobadan waxaa loo arkayaa oo keliya arrin bini aadamnimo oo ka mid ah xuquuqda uu leeyahay qofka la siiyey loona qaadan maayo gardarro ama cadaawad ka dhan ah waddanka ay u dhasheen dadka la siiyey magangelyada marka laga reebo magangelyadoonka qaxoontiga ay bixinayso guddida go-aanka gaadista qaxoontigu madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland waxa uu awood u leeyahay inuu siiyo qof shisheeye ah magangelyo siyaasadeed kadib marka uu la tashado mas-uuliyiinta hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka iyo wasaaradda arrimaha gudaha si waafaqsan qodobka sagaashanaad faqradda shanaad ee dastuurka jamhuuriyadda soomaaliland qodobkaa sideedaad mudanayaasha gool inaynu sidaa ku ansixino gacan ka tahay qodobka sideedaad qodobka sideedaad waa yahay todoba iyo soddon baa ogaaday cidiidiin jirto sideed baa ka aamusay guddoomiyuhuna ma codaynin sidaasuu ka ansixay qodobka sagaalaad maamulka qaxoontiga iyo magangelyadoonka arrimaha maamul ee la xiriira dadka magangelyadoonka iyo qaxoontiga ah waxa iska leh hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka taasoo mas-uul uga ah qaranka jamhuuriyadda soomaaliland arrimaha quseeya maamulka iyo maaraynta dadka qaxoontiga iyo magangelyadoonka ah waxaa loo fulinayaa loona raacayaa maarayntooda xeelkan iyo heshiisyada caalamiga ah ee arrimaha qaxoontiga iyo magangelyadoonka quseeya qodobka sagaalaad mudanayaasha gool sidaa lagu ansixiyo gacanta tahay waayey dugsiya mudanayaal cid diidan haddii ay jirto mudayaal diidan gacanta tahay cidiidan ma jirto waayahay lix iyo soddon baa ogolaaday cidiidan ma jirto sagaal baa ka aamusay guddoomiyo ma codayn saasuu ku ansaay qodobka tobnaad hay-addu waxa ay mas-uul ka tahay waa mas-uuliyadda hay-adda hay-addu waxay mas-uul ka tahay dhammaan arrimaha maamul ee quseeya qaxootiga iyo magangelyadoonka dalka jamhuuriyadda soomaaliland iyadoo aan waxba loo dhimayn nuuxuka fasiraadda qodobka kuwaad ee qodobkan hay-addu waxay yeelanaysaa mas-uuliyadaa soo socda inay dadka jamhuuriyadda soomaaliya mas-uul uga noqoto maamulka iyo maaraynta arrimaha qaxoontiga iyo magangelyadoonka inay dowladda kala taliyaan siyaasadaha iyo xeerarka la xidhiira arrimaha qaxoontiga iyo magangelyadoonka inay dhowrto ilaalisada xuquuqda dadka qaxoontiga iyo magangelyadoonka inay ka shaqayso daryeelka dadka magangelyadoonka iyo qaxoontiga inay dejiso isla markaana diyaariso siyaasadda siyaasadaha iyo qorshayaasha qaran ee la xidhiira daryeelka qaxoontiga iyo magangelyadoonka in ay fuliso isla markaana meel mariso siyaasadaha iyo qorshayaha qaran qorshayaasha qaran iyo kuwa caalamiga ee la xidhiira dhowrista iyo daryeelka dadka magangelyadoonka iyo qaxoontiga in ay ka shaqayso xaqiijinta in xal waara loo helo dadka magangelyadoonka iyo qaxoontiga ah ee soo gala dalka jamhuuriyadda soomaaliland inay kor u qaado kana qayb qaadato iskaashiga heer gobol iyo caalami ee maaraynta iyo xal u helidda dhibaatooyinka dadka magangelyadoonka iyo qaxoontiga ah iyada oo ku metelaysa dowladda jamhuuriyadda soomaaliland inay diiwaan geliso kaydisana xogta dadka magangelyadoonka iyo qaxoontiga in ay diyaariso kaydisana warbixinaha quseeya qaxoontiga iyo magangelyadoonka inay qabato codsiyada la xidhiira dalbashada qaxoontinimada iyo magangelyadoonka in ay deristo isla markaana qiimayso codsiyada qaxoontinimo ee dadka magangelyadoonka inay samayso kaararka aqoonsiga qaxoontinimo iyo waraaqaha magangelyadoonka in ay maamusho xerooyinka qaxoontiga iyo goobaha dibudejinta iyada oo si gaar ah loo damaanad qaadayo nabadgelyada iyo ammaanka dadka qaxoontiga wada shaqayn dhowna la yeelanaya hay-adaha ammaanka in ay dejiso qorshayaasha iyo siyaasadaha la xidhiira isdhexgalka iyo kuruqaadista wada noolaashaha bulshada qaxoontiga ah iyo bulshada ay ku dhex nool yihiin qodobkii tobnaad oo ka kooban faqradahaas labadaa qodob oo qodobkala intaasi farado ka koobayay mudanayaasha ogol inay sidaa ku ansixino gacantaa taay mudanayaasha ogol gacantaa taay fadlan xeerka akhriskiisa hala socdo waxa kale ugu mashhuula in hala joojiyo mudanayaasha diidan gacantaa taay mudanayaasha diidan gacantaa taay waa yahay shan iyo soddon baa ogolaaday laba mudanaa diiday sideed baa ka aamusay guddoomiyuhuna ma codayn sidaasu qodobkaasina ku ansaxay qodobka oytunaad guddiga gaarista qaxoontinimada refugees states determination committee waxaa xeerkan lagu dhisay guddiga gaarista
waxoontinimada oo ka kooban toddoba xubnood oo kala ah saddex xubnood oo hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha xubin ka socota laanta socdaalka xubin wasaaradda arrimaha gudaha xubin kumishinka xuquuqul insaanka iyo xubin wasaaradda cadaaladda ah waa sidii soo jeedintii mudanayaasha markii la ururiyey ra'yiga ugu badnaa ee ay qabeen bay ahayd oo sidii hore loo soo gudbiyey waa laga bedelay mudanayaasha oo gol qodobkaas gacan ka tahay oh sorry lambarka labaad gudgudyada guddida ayaa iska dhex dooranaysa guddoomiye guddoomiye xogeenka iyo xogeen guddiga fadhigooda ugu horeeya kadib marka xubnaha ay soo magacaabaan hay-adda ay ka tirsan yihiin fadhiga guddigu waxa uu furmayaa marka ay joogaan ugu yaraan saddex xubnood oo guddiga ka mid ah guddida lagu dhisay faqradda kuwaad ee qodobkan waxa uu mas-uul ka noqonayaa arrimaha ay ka midka yihiin gersidda iyo gaarisa codsiyada qaxootiga xafiiska diiwaankelinta ee hay-addu usoo gudbisay hay-addu usoo gudbiso muddo lixdan maalmood ah aqbalaadda iyo diidmada codsiyada qaxootiga haddii guddigu ay diido codsiga qaxootinimada waa in ay ku sheegaan go-aankooda sababta loo diiday codsadaha in la siiyo qaxootinimo uu dalka ku joogo iyadoo oo nuqul go-aankaas ahna la siinayo codsadaha go-aamada guddigu waa go-aamo maamul waxaana codsadaha codsaduhu uga qaadan karaa rafaad maxkamadda sare haddii uu ku qanci waayo go-aanka guddiga go-aanka gaaristu ka soo saartay codsigiisa qaxootinimo muddo soddon maalmood gudahooda maxkamadda sare waxaay qiimeynaysaa asbaabta diidmada aqoonsiga qaxootinimo in ay ku salaysan tahay sharci waxayna soo saaraysaa go-aan kama dambaysa qodobkaa koob iyo tobaad mudanayaasha oo gool ilebisaa ku ansixin gacan ka tahay waaye adigu mudanahaasi uusan joogin oo kenya hawshaas halkaa inaga xiranto qaybtii saddexaad aynu gelaynaa qodobka labaiyo tobnaad codsiyada aqoonsiga qaxootinimada aa laba iyo soddon baa ogolaaday cid dama jirta ee nuudi nibaana soo dhex galay nalahan waa waxaa gudugada kuru dhammaaday ee fadlan qofmayuu kale qof kii baxay isagoo aan fasax la siin arrintaas iyadaa cawaanka waa ka dhaamaysaa qof kici kara ma jiro iyadoo aan fasax la siin afar mudane waayahay afar mudane labaiyo soddon baa ogolaaday afar mudanaa diiday markaas waxay noqonaysaa sagaal mudanana way ka aamuseen guddoomiyuhuna moo codaynin sidaasay ku ansaxay qodobkaasina qaybtaasi ku gudbaynaa codsiyada iyo aqoonsiga qaxootinimada waayahay dadka magangelidoonka ahi waa soo gelista dalka dadka magangelidoonka ahi waxay dalka jamhuuriyadda soomaaliland ka soo geli karaan xuduudihiisa dhulka cerka iyo badda qof kasta oo magangelidoonka ah ee dalbanaya qaxootinimadu marka uu dalka soo galo waxa uu isu dhiibayaa ciidanka laanta socdaalka ciidanka laanta socdaalku waxa ay la yeelanayaa waraysi kadib waxa ay usoo gudbinayaan xafiiska ugu dhow ee hay-adda marka ciidanka socdaalku hay-adda usoo gudbiyo hay-addu waxa ay bilaabaysaa diiwaangelinta dadka magangeliya doonka ah qodobkaa labiyo tobnaad afarta qodob xubnoodu ka kooban yahay mudanayaasha ogool ilebisaa ku ansixino gacantaa taagi waayo dashiya mudanayaal aadaad mahadsantiin mudanayaasha diidan gacantaa taagi mudanayaasha diidan gacantaa taagi hal mudanaa diiday toddobiyo soddon way ogolaadeen toddobana way ka aamuseen guddoomiyuhuna ma codayn waayahay qodobka saddexiyo tobnaad oo qaybtii saddexaad aynu ku jiraa xidhiirka hay-adda qaxootiga iyo laanta socdaalka ciidanka laanta socdaalku waxay mas-uul ka yihiin ilaalinta dhammaan xuduudaha beriga ee dalka jamhuuriyadda soomaaliland qof kasta oo shisheeye ah oo jamhuuriyadda soomaaliland magangelyad weydiistaa oo ay ciidanka socdaalku kula kulmaan goobaha shaqadooda ee xuduudaha waxaa ku waajib ah ciidanka socdaalka inay u ogolaadaan inuu dalka soo galo iyagoo amni ahaan baaritaan ku samayn karaa ciidanka socdaalku ma xidhi karaan qofka magangelyadoonka waxaana ku waajib ah in sida ugu dhaqsaha badan ay fursad ugu siiyaan inuu dalka soo galo iyago oo ay waajib ku tahay inay u fududeeyaan sidii uu fursad ugu heli lahaa hanaajka magangelyadoon ee dalka iyagoo isla markaana u sii gudbinaya hay-adda barakacyaasha iyo qaxootiga qaranka si ay guddida
si ay gudida xeerkan lagu aasaasay ay uga go'aan gaadho kiiskiisa magangelyo doonnimo si waafaqsan xeerkan. Sidoo kale waxaa ku waajib ah ciidanka socdaalku inay qof kasta oo magangelyo doon ah ay amnigiisa iyo hantidiisaba ilaaliyaan ilaa inta uu ka soo gaarayo xafiiska ugu dhow ee hay-adda barakacyaasha iyo qaxootiga qaranka. Qodobkaas 13-aad ee xiriirka hay-adda qaxootiga iyo laanta socdaalka mudanayaasha oo gool isla lagu asiiyo gacanta taagan waayay mudanayaasha diidan gacanta taagan. Mudanayaasha diidan gacanta taagan. Saddex mudane waayahay ugu soo gudanaya qofka magangelidoonka xafiiska ugu dhow ee hay-adda. Hay-adduna waxa ay u bilaabaysaa habraaca qofka magangelidoonka iyadoo ka bixinaysa foomamka loogu talagalay ee ay hay-addu soo saartay waana in uu ku bixiyaa codsaduhu xog run ah. Hay-addu waxay joojin kartaa sii wadidda codsiga haddii codsaduhu ka tanaasulo. Qof kasta oo sifo sharci ah ku joogay dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo doonaya inuu bedelo xaaladdiisa uu ku joogay waddanka isagoo oo doonaya in loo aqoonsado qaxooti waxaa loo gudbinayaa ciidanka socdaalka si ay u xaqiijiyaan sidii uu waddanka ku soo galay. Mudanayaasha qodobka 4-aad gacanta taagan. Shanta qodobku xaqiiqadu ka kooban yahay inay kusaafaan saxiixa mudanayaasha gacanta taagan. Shan iyo soddon mudane oo gaaday xidiidina ma jirto aanu soo toban gudoomiyahuna ma codayn sidaas u ka ansaxay qodobka. Waxaynu u gudbaynaa qodobka 15-aad codsiga qaxootinimo ee dadka magangelidoonka. Qof kasta oo magangelidoon ah oo doonaya inuu sifo qaxootinimo ugu noolaado jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu codsi qoraal ah u gudbinayaa hay-adda. Muddada ku cad warqadda uu sito ee ciidanka socdaalku soo siiyeen laga bilaabo maalinta uu ciidanka socdaalku u soo gudbiyey. Qofka magangelidoonka ee codsada qaxootinimadu waa inuu soo buuxiyo foomka loogu talagalay waana inuu ku soo qoro xogta ay ka mid tahiin magaca qofka magangelidoonka uu buuxa, magacyada xubnaha qoyska haddii ay yihiin qoys wada socda, da'da iyo jinsiyadda qofka, sababta uu codsanayo in loo aqoonsado qaxootinimo, haddii uu waxanti ah dalka la soo galayna in la diiwaangeliyo, dalka uu u dhashay ee uu ka soo jeedo, miiradiisa, xirfadiisa iyo aqoontiisa. Faahfaahinta kale ee ay hay-addu u aragto muhiim in lagu soo qoro codsi. Codsiyada qaxootinimada ee qofka magangelidoonka ah ee loo soo gudbiyo si xeerkan waafaqsan waxaa diiwaangelinaya waaxda u qaabisa diiwaangelinta iyo qiimeynta codsiyada ee hay-adda. Qodobka 15-aad oo 3 ku qodob ka kooban iyo faradaha ka hooseeya mudanayaasha ugu gacanta taagan. Waayahay hal mudanaa diiday shan iyo soddon way ogolaatay sagaalaba ka aamuseen sidaasu qodobkaasina ku ansaxay. Qodobkan 16-aad waa qaabka codsiga foomka. Hay-addu waxa ay samaynaysaa foomka codsiga qaxootinimo oo tilmaamaya dhammaan xogta muhiimka ee looga baahan yahay codsadaha. Foomkan marka la buuxiyo lagu qoro xogta looga baahan yahay codsadaha ayaa saxiixaya wuxuuna caddaynayaa in xogtaasi tahay madxuum ah. Waa in labadii dhinac ay taraski laga awuraa marka mudanayaasha qodobka 16-aad ee dugsiyadiisa ku ansixinno gacanta taagan. Waayahay 7-aad baa ogolaaday cidiideeda ma jirto 8-aad baa ka aamusay gudoomiyuhuna ma codayn qodobkaasina saasu ku ansaxay qodobka 17-aad. Qiimeynta codsiyada in isla marka ay helaan codsiyada qaxootinimo ee loo soo gudbiyo waxa uu xafiiska diiwaangelintu bilaabayaa qiimeynta codsiga loo soo gudbiyey si waafaqsan qodobada xeerka xeer nidaamiyaasha iyo habraacyada kale ee ka dhigma xeerka. Xafiiska diiwaangelintu waxa uu la yeelanayaa wareysi qof kasta oo codsi qaxootinimo soo gudbiyey oo gaaray da'da qaangaarka si loo xaqiijiyo in codsigu waafaqsan yahay
shuruudaha qaxootiga oo korka xusan ee ku xusan xaalada wareysiga dadka magaaladooda ah waxa ay ka dhici kartaa xafiisyada hay'adda ama goob kasta oo kale oo hay'addu u cayimtay qof kasta oo soo gudbiya codsigiisa qaxootiga soo waafaqsan wadabada xaaladan waxa uu xaq u leeyahay inuu helo macluumaad ku saabsan habka uu u marayo codsigiisa qaxootiga isla markaana uu helo turjumaan loona sheego natiijada qiimeynta ee codsigiisa qolka todobaad wadayaasha oo gool gacanta taagay waa yahay sagaal isku baa ogolaaday cidiida ma jirto lixdaa musay gudoomiyo baa coday qodobkaasaa saas ku ansaxay qodobka diiwaangelinta codsiyada hay-addu waxay yeelanaysaa waa u qaabilsan diiwaangelinta codsiyada qaxootinimada ee dadka magaaladooda waxda lagu sheegay faqradda kuwaad ee qodobkan waxa ay mas-uul ka tahay wareysiga qofka magaaladooda iyo diiwaangelinta xogta muhiimka ah ee looga baahan yahay qofka magaaladooda xogta iyo macluumaadka dadka magaaladooda ahi bixiyaan waxa ay noqonaysaa mid dhowrsan waxaana loo adeegsan karaa oo keliya ujeeddada xogta loo qaaday xogta kaydsan ee qofka qaxootiga ah waxaa keliya oo lagu bixin karaa amar maxkamadeed mudadayaasha gol qodobkaas iyo tumaad afartiisa faqradood gacanta ha taageen waay manaash diidan gacanta tahay barada hore dejiya manaash hore dejiya manaash diidan gacanta tahay waa yahay sagaal iyo soddon baa ogolaaday cidiidii ma jirto lixdaa ka aamusay gudoomiyaha muxamed saas ku ansaxay codsi u baahan tixgelin gaara codsiyada u baahan tixgelin gaara hay-addu waxay tixgelin gaara siinaysaa oo dejinaysaa go-aanka gaaristooda codsiyada dadka aadka u nugul dadka aadka u nugul ee lagu sheegay faqradda kuwaad ee qodobkan waxaa ku jira dhibanayaasha la jirgiray dadka waxyeelo masaxeed soo gaadhay dadka la xaadka ah dadka baahiyaha gaarkaa qaba caruurta dadka la kulmay tacadiyada jinsiga gabadha qoyskeeda ka mas-uulka ah ilmo keligii socda oo aan waalid ama qof ilaaliyahay la socon cid kastoo u baahan tixgelin gaar ah si waafaqsan habraacyada gaarka ah ee lagu sheegay xeer-nidaamayaasha xeerkan ka gedma qiimeynta iyo tixgelinta gaarka ah ee codsiyada dadka lagu sheegay qodobkan loo qaadan maayo takoor waxaana loo fulinayaa si waafaqsan xeerka iyo heshiisyada caalamiga ah ee ay jamhuuriyadda soomaaliland qaybta ka tahay mudadayaasha ogol qodobkaas saddexdiisa qaybood iyo faqradaha ka farcama gacantaa tahay qodobka sagaal iyo toban mudadayaasha ogol gacanta ha taagan sideed iyo soddon mudanayaasha diidan gacanta ha taagan mudane diidan hadduu jiro qodobkaas hal mudane miya ma jiro waay tiorukaha waa yahay sideed iyo soddon cidiidii ma jirto todoba xubnooda ka aamusay gudoomiyana ma codayn qodobkaasina saas ku aafay qodobka labaatanaad dejinta kumeel gaarka ah ee dadka magaaladooda iyo qaxootiga hay-addu iyada oo la tashanaysaa hay-adaha dowladda iyo kuwa caalamiga ah ee arrimaha qaxootiga khuseeyaan waxay go-aaminaysaa in xero kumeel gaar ah la dejiyo dadka magaaladoonka ah ee dalka soo geliya xerada la dejiyo dadka magaaladoonka ah ee lagu sheegay farada kuwaad ee qodobkan waxaa laga dhigayaa meel ka fog xuduudda ay dadkaasi ka soo galeen haddii duruuftu saamaxdo xerada kumeel gaarka ah waxaa looga rari karaa xero qaxooti ah oo rasmi ah qodobka mudadayaasha ogol labaatan gacantaa gaaga
فضل كلمات رأى صدق هذه استفقرون نظر يا شوق قاعد تاني طيب ليش جديد قاعد تاني يدو يدو ما شفته way afresto baa gaade igide ma jirto koobto ba kaan soo gudbiyo ma xalay sida soo faansa qodob kaasan qaybta afraad ee gelina go'an gaarista codsiyada iyo aqoonsiga qaxootirimo qodobka koob iyo laatan shuruudaha aqoonsiga qaxootirimo qofku waxa uu xaq u leeyahay in la siiyo qaxootirimo si waafaqsan xeerkan hadii ba uu ka soo gudbiyo xuduud caalami ah soo gudbiyo gaarida xuduudda jamhuuriyadda Soomaaliland qabara cabsi la taaban karo oo salka ku haya ciqaab uu la kulmay ama ka baqarayo in loo geysto sababo la xiriira qowmiyadda uu yahay dhalashadiisa diinta uu haysto jinsiga uu yahay iyo aragtida siyaasadeed ee uu aaminsan yahay isla markaana aan awoodi karin ama aanu doonayn inuu wadankiisa ku noqdo ta uu jiro duulaha shisheeye qabsasho shisheeye dagaalo sokeeye iya fooyin kale oo qayb ahaan ama gabi ahaan khalkal gelinaya sharciga iyo kala dabaynta waddankiisa ama waddanka uu rasmi ahaan u degan yahay taas oo aan suurto gelinayn inuu ku noolaado qodobkiisa labaad waxa kale oo qofka qaxootiga loogu aqoonsan karaa waajib ka dhashay heshiis ay qayb ka tahay dowladda Soomaaliya walaalayaasha qodobkaas qaybta afraad qodob koob iyo labaad afraad shuruudaha aqoonsiga qaxootiga gacanta tahay gacanta tahay way ibn Rashid dii dir gacanta tahay أبو هرم ليش شغله هرم بتشي؟ هو ليش شديد؟ بتشي؟ واي أي؟ واي أفر يستوب أو بلاد؟ إني دمتش تقول تقول ما كان سقوط كسرة سرعة سقوط صحيح. بس كل واحد وصل يبقى حول تقول صح. واي أي؟ dadka loo aqoonsaday qaxooti toosa dadka loo aqoonsaday qaxooti toosa waxaa ka mid ah kuwa wadamadooda dhibaatooyin caam ah ama dayaalo ay ka jiraan ee si guud loo siiyo aqbalaad okay marka laga reebo cidda ay ku cadaato arrimaha ku xusan faqradda qodobka 32-aad ee xeerka marka laga reebo dadka ku xusan faqradda 32-aad ee xeerka waa qodobka ka dambeeya qofku uma qalmo in la siiyo qaxootinimo oo ah hadduu galay derbiye dagaal haddii uu galay derbiye aan ahayn kuwa siyaasadeed qodob ku xigay ku qoray qof kasta oo waddankiisa ay ka jirto dhibaato ama dagaalo caama oo soo gaara xuduudaha dalka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaa si toosa loogu aqoonsanayaa qaxootin madaxweynaha ayaa leh awoodda bixinta wadamada dadkooda loo aqoonsanayo qaxooti toosa odayaasha ogol qodobkaas gacanta tahay saddexda qodob uu ka kooban yahay mudanayaasha ogol gacanta tahay waa yahay mudanayaasha diiday gacanta tahay qodobkaas saddexdiisa qoradood qoradooda dejiya diido waa yahay hal mudanayaa ma yaa soo mobile soo qabta taay gaad waay diid wa hal mudan waxa ka amsa sideed la isku baa golaaday hal baa diiday gudoomiyo hore ma codayn qodobkaas saas ku ansaday baa tan u dadka aanu qalmin qaxootinada qofku uma qalbo in la siiyo qaxootinada hadii uu galay ba dambiye dagaal dambiye ka dhan ah nabad iyo dambiyada laga galo aadanaha si waafaqsan xeerka caalamiga ah ee jamhuuriyadda Soomaaliland qaybta ka tahay
oo galay dambiyo aan ahayn kuwo siyaasadeed kahor intii aanu jamhuuriyadda Soomaaliland soo gelin kuna galay meel ka baxsan jamhuuriyadda Soomaaliland. Uu dambi culus oo aan siyaasad ahay ka galay gudaha jamhuuriyadda Soomaaliland kadib imaanshihiisa. Uu galay falalib ku ah mabaadi'da jimcada quruumaha ka dhaxaysa iyo kuwa ururka Midowga Afrika. Qof kasta oo haysta hal dhalasho wax ka badan oo fursad u heli kara in uu dalalka kale ee uu dhalashadiisa haysto ku noolaado cabsi la'aan, isla markaana aan haysan sabab macquula oo aanu u tegayn dalkiisa kale. Labadaa qodob iyo fikradaha ka farcama qodob kasta helaa talo badanyaasha ku tusaya lagu asiiyo gacanta kale. Mudanayaal, inta u dul gacanta ha taagin. Waa inuu neefsi dhibir gacanta taagin. Hal wade. Waa yahay. Wadiyo soddon baa ogolaaday, hal madanaa diiday, wadiyo toban baa ka aamusay, gudoomiye ma coday, sidaasuu ku aamusay. Gobolka afar iyo labaatanaad ka bixitaanka xaaladda qaxootinimo. Qofku wuxuu ka baxayaa xaaladda qaxootinimo haddii, uu iskii uga noqdo, dalkiisii kuna noolaan karo. Uu iska wareejiyo ama dhiibo qaxootinimadiisa si iskii ah. Uu dib u helo dhalashadiisii uu waayey ama lagala noqday. Uu noqday muwaadin jamhuuriyadda Soomaaliland ah si waafaqsan xeerka jinsiyadaha jamhuuriyadda Soomaaliland. Shuruudihii iyo xaaladihii qaxootinimada loo aqoonsaday meesha ka baxa. Haddii waddan kale oo aan ahayn waddankii uu dhashay uu dhalasho ahaan ka soo jeeday uu ka helo dhalasho. Intaasoo qodob ayuu kaga bixi karaa xaaladda qaxootinimo mudanyaasha ogol qodobka afar iyo labaatanaad gacanta taagan. Hal gacanta la taago cidii ogol qodobka afar iyo labaatan. Waaye cidii diiday gacanta ataa tubadeesha diiday gacanta ataa dejiya qodobada. Mustafa dejiya. Cidii dahday jirta. Waaye isteeli sida baa ogolaaday todoba cidii dhimista todoba ka ama saddex iyo afartan baa fadhiya gobolka Macdan. Waa qodobka shan iyo labaatan. Qoyska qofka qaxootinimada loo aqoonsaday. Qof kasta oo da'diisu ka yar tahay 18 oo ka mid ah qoyska qofka qaxootinimada loo aqoonsaday, isla markaana soo codsaday in lagu daro qoyskiisa waxa uu helayaa xuquuq la mid ah xuquuqda qofka qaxootinimada loo aqoonsaday, waxaana loo ogolaanayaa inuu dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland soo galo kuna nagaado ilaa inta qofka qaxootinimada loo aqoonsaday joogo. In loo sameeyo loona soo saaro dhammaan wixii qoraal iyo aqoonsi ah ee la xiriira xaaladiisa qaxootinimo soo saxaanka. Qof kasta oo da'diisu ka weyn tahay 18 sano kana mid ah qoyska qofka loo aqoonsaday qaxootinimada ama gelidoonnimada waxa uu marayaa habraaca diiwaangelinta ee ku cusub xaaladka. Haddii uu dhinto qofka qaxootiga ama magangelidoonka loo aqoonsaday, qof kasta oo ka mid ah qoyskiisa way u sugnaanaysaa xuquuqda lagu sheegay fikradda koowaad ee qodobkan. Xaq bayna u leeyihiin in ay joogaan dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waaye mudanyaasha qodobka shan iyo labaatanaad oo gol inaan isaaku ansixino gacanta taagan. Shan iyo labaatan mudanyaasha ogol odol lix iyo soddon mudanyaasha diiday gacantaa taagan. Diido waayahay lix iyo soddon baa ogolaaday cidii diiday ma jirto, sagaal baa ka aamusay, gudoomiyuhuna ma coday.
Voice of Corporation Gudoomi halkaad daada waxaan soo raacay een shan iyo toban inay ahaato hadal qoraalkii guddida ugu reysay sidaasayna mudanaasha ugu badnaa ku codeeyeen marka waana dad dabadda ka soo galay dalkii gudaha maaha waa dad dabadda ah marka saasu qodobkaas ku ansaxay midaynta qoyska qofka qaxoontinimada la siiyey waxa uu ka dalban karaa hay-adda in loo ogolaado xubnaha qoyskiisa inay soo galaan dalka jamhuuriyadda somaliland si ay nolosha dib ugu midoobaan marka la helo dalabka lagu sheegay faqradda kuwaad qodobkan waxaa la baarayaa xiriirka qoysnimo ee ka dhexeeya qofka qaxoontiga ah iyo qofka ama dadka uu dalbanaya in loo keeno codsiga dalbashada xubnaha qoyska waxaa lagu caddaynayaa tirada xubnaha qoyska magacyadooda iyo xiriirka qoyska ee ka dhexeeya dalka jamhuuriyadda somaliland waxa uu qaxoontinimo siinayaa qof kasta oo ka mid ah qoyska qodobkan kontribution baa ku jira tii labadii qaybood midba halkan ay soo geliyeen midna halkan ay soo geliyeen waxaanu kii hore maadaama state groupas ay ka horeyn isla qaadanayna midda labaadna maadaama caalam ahaan loo badayay dibadda wixii ka soo gelaya innaga laftigeeda marka qof kasta oo ka mid a qoyska daadiisuna ka yartaa iskii toban jir qof kasta oo ku tiirsan qoyska qaxoontinimo loo aqoonsaday qof kasta oo ku tiirsan waxaa la siinayaa fursad uu ku maro habraaca diiwaangelinta habraacyada dibimidooga qoyska waxaa lagu faahfaahin doonaa xeer nidaamiyo xeerkan ka deegma oo ay soo saarto hay-adda habraaca dibimidooga qoyska ee mudanayaasha ogol qodobkaas midaynta qoyska lix iyo labaatan gacantaa taga sideed toban kii horeyu haa kii horeyga waxa jira sideed iyo toban way mudanayaasha diiday gacantaa taga diido diido wadiga soddon baa ogolaaday saddexdaa diiday toban baa ka aamusay guddoomiye ma coday sidaasoo ku ansa u cabashada maxkamadda sare waa qodobkii dacwadihii aynu soo dhaafay oo dhan qof kasta oo aan ku qancin go-aanka guddiga ee lagu sheegay qodobka koob iyo tobaad waxuu raacfaan u qaadan karaa maxkamadda sare soddon maalmood gudahood cabashada maxkamadda sare loo gudbiyaa waxay ku salaysnaanaysaa saxnimada go-aanka iyo dabaqaadda xeerarka iyo habraacyada xeerarku tilmaameen maxkamaddu waxa ay go-aan ka gaadhaysaa keliya in go-aamada laga cabanayo xeerka iyo habraacyada ka farcamay loo raacay iyo in kale go-aanka maxkamadda sare waa kama dambays mudanayaasha ogol qodobkaas oo cabashada maxkamadda sare sidaa lagu ansixiyo gacantaa taga qodob toddobiyo labaad afar iyo mudanayaasha diiday gacantaa taaga diiday diidan waay afar iyo soddon baa ogolaaday cidii dayma jirto koob iyo toban baa ka aamusay gudoomiyena ma coday mid qaybta shanaad oo ah waajibaadka iyo xuquuqda magangelyadoonka iyo qaxoontiga qodobka sideed iyo labaatan waajibaadka magangelyadoonka iyo qaxoontiga qofka magangelyadoonka ah ama qaxoontiga ahay si waafaqsan qodobka afar iyo soddonaad ee dastuurka waxaa waajib ku ah inuu ixtiraaman u hoggaansamo dastuurka jamhuuriyadda somaliland iyo xeerarka kala duwan ee dalka jamhuuriyadda somaliland inuu raaco una hoggaansamo tallaabooyinka la qaado si amniga iyo kala dambeynta loo sugo inaanu ka qayb qaadan wax shaqo ah oo halis gelin kara amniga dalka dhibaato ku ah maslaxadda guud ama wiiqaya sharciga iyo kala dambeynta dalka in aanu ka qayb qaadan wax arrimo siyaasadeed ah noocay doontaba ha noqotay inaanu ku lug lahaan wax lidi ku ah mabaadiida cahdiga qaramada midoobay iyo xeerarka kale ee caalamiga ah iyo xeerar kale caalamiga gaar ahaana waa in aanu ka qayb qaadan ku lug yeelan si toos ah iyo si dadantoona howlo siyaasadeed oo lid ku ah waddan kale oo ku jira oo uu ku jiro waddankii uu asal ahaan ka soo jeeday inuu ka run sheego xogta iyo macluumaadka la xidhiidha xaaladiisa qaxoontinimo inuu ixtiraamo dhaqanka caadooyinka iyo anshaxa guud ee bulshada somaliland in aanu ku xadgudbin
daryeelka ilaalinta iyo ilaalinta deegaanka. Qof kasta oo qaxooti ah oo qaatay aqoonsiga qaxootinimo marka uu ka dhaco kaarka aqoonsiga, waxaa ku waajib ah inuu iska xaadiriyo hay-adda si loogu cusboonaysiiyo. Waajibaadka lagu xusay faqradda sare ee qodobkan, xeerkan iyo xeerarka kale ayaa loo raacaya wixii waajib gudashada aan ah ee ka yimaada qofka qaxootiga ama gelidoonka. Qofka qaxootiga ah haddii uu ganacsi ama ilo kale oo dakhli ka soo galo sameeyo, waxaa waajib ku ah inuu bixiyo canshuurta dakhliga ee ku waajibtay si waafaqsan xeerarka canshuuraha ee dalka. Mudanayaasha ogol qodobkaas 78-aad gacanta tahay. Mudanayaasha ogol gacanta tahay. Waayo xaqda joogidda dalka, qof kasta oo qaxootinimo loo ogolaaday si waafaqsan qodobka 21-aad xeerka waafaqsan, halkan 21-ka oo 21-aad tahraacila ay qaldeenka elektroniga si qodobka 21-aad xeerkan waafaqsan, waxa uu xaq u leeyahay inuu si xor ah ugu noolaado dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Qof kasta oo dalka ku jooga xaaladda nabadgelyo guddoonnimo, waxa uu xaq u leeyahay inuu dalka joogo muddada lagu guda jiro hanaanka magangelisiinta, iyadoo aan waxba loo dhibay bixinta farada kuwaad ee qodobkan. Waxa uu xaq u leeyahay in loo soo saaro kaarka aqoonsiga qaxootinimo si uu u helo xuquuqdiisa qaxootinimo ama warqadda kumeelgaarka ah ee qaxootinimo inta hawsha go'aaminta qaxootinimo lagu jiro. Qofka magangeliya doonka ah inta ay dacwadiisa ka go'aan gaarayso magangeliya doonkiisu ay socoto dalka lagama saari karo. Waxaan u yeelanayaa xaqa socdaalka inuu qareen kaalmaysto, inuu dacwoodo, inaan lagula kicin xadhig ama qabasho aan sharciga waafaqsanayn. Waxaan rabaa in qofka magangeliya doonka ah lagu takooro nolashadiisa, deegaankiisa, midabkiisa, caqiidadiisa, isirkiisa iyo safar kasta uu keeni karo takoor. Qof kasta oo magangeliya doon ah wuxuu xaq u leeyahay in dacwadiisa ka go'aan gaarista magangeliya doonnimo ay ku dhistaanto hab cadaalad ah oo daah furan, isla markaana uu ku helayo dhegeysi cadaaladeed. Qodobka 7-aad, qof kasta oo magangeliyo ku helay si xeerka waafaqsan, waxaa ka reeban inta aan loo aqoonsan qaxooti inuu qabto shaqooyinka joogtada ah, balse wuxuu qaban karaa shaqooyinka aan joogtada ahayn iyo kuwa maalinlaha. Qodobkaas 9-aad mudanayaasha ogol intaa lagu ansixiyo gacanta tahay. Waayo istay isku baa ogolaaday qofka hal mudanaa diiday, lix mudanaa ka aamusay guddoomiyuhu ma odaygin. Qodobkaasina sidaasuu ku ansixiyay. Waayo helidda adeega waxbarasho, waayo qof kasta oo loo aqoonsado qaxooti waxa uu xaq u leeyahay inuu helo waxbarasho dugsi hoose ilaa dugsi sare si la mid ah muwaadiniinta. Helidda adeega caafimaad isku dhow iyo saddexdoodu, qof kasta oo qaxooti ama geli doon ah waxa uu xaq u leeyahay inuu helo adeeg caafimaad. Qodobka 7-aad, helidda xorriyadda dhaqdhaqaaqa iyo socdaalka, qof kasta oo loo aqoonsado qaxooti ama geli doon waxa uu u socdaali karaa ama tegi karaa qof kasta uu doono oo waddanka gudihiisa ah haddii aanu ku jirin xero qaxooti. Helidda qoriga, qof kasta oo loo aqoonsaday qaxooti ama magangeliya doonka waa inuu helo hoy uu dego kuna noolaado. 4-aad qodob waa xuquuq oo mid waliba ah waa inuu helaa. Marka mudanayaasha ogol sidooda inaynu ku ansixino gacanta tahay. 6-aad mudanayaasha diidan waa yahay qodobadaas waxaa ogolaaday 6-aad haddii deema jirto 9-aad ka aamusay guddoomiyuhu ma odaynin. Waayo islaasi la-eg maxaamada xorriyadda iyo isabaabulka, dadka loo aqoonsaday qaxooti waxay xaq u leeyihiin inay isu habeeyaan ururo bulsheed, cilmiyeed, dhaqameed, xirfadeed ama kuwo shaqaale si xeerkan iyo xeerar kale dalka waafaqsan. Iyadoo aan waxba loo dhibayn dhuxulka faqradda 1-aad ee qodobkan, waxaa ka reeban urur kasta oo leh ujeedooyin lid ku ah danaha ummadda ama qarsoodi ah ama leh qaab ciidan ama hubaysan amaba kuwo kale oo khilaafsan xeerkan iyo xeerar kale dhaqangalka ah ee weji kasta hadla hadeen. Xaqa shaqada, qof kasta oo loo aqoonsaday qaxooti waxa uu leeyahay xuquuq la mid ah ta muwaadinka marka laga hadlayo shaqada wixii aan xeerarka kale ee dalku u diiday. Helidda hantida,
qof kasta oo loo aqoonsaday baxoonsi waxa uu yeelan karaa hanti aan maguurto ahayn waxa uu leeyahay xaqa inuu iibsado iibiyo ama sifo kale oo sharci ah ugu isticmaala hantidiisa gaarkaa si waafaqsan xeerkan iyo xeerar kale waddanka helidda adeeg cadaalada qof kasta oo loo aqoonsaday baxoonti ama mungeledoon waxa uu xaq u leeyahay inuu helo cadaalad iyo garsoor madax bannaan qodobka 4-3, 5-3, 7-3 oo yana ah xuquuqaha uu yeelanay badayaasha ogol gacantaa taagay waayahay mudanayaasha ogolaada waa 8-3 saddexdaa qodob 4-daa qodob ee diiday ma jirto waxaa ka hadusay 7 mudane gudoomiyuhuna ma codayn sidaasay ku ansaxeen maxaa dhahay qodobka 7-daad ilaa qodobka 4-daad qodobka 8-daad dhexgalka bulshada dowladdu waxay xadidi kartaa xaqa isdhexgalka si waafaqsan siyaasadda amniga guud ee qaranka dhaqanka iyo shareecada islaamka qodobka mudanayaasha ogol gacantaataa waayahay qodobka isdhexgalka bulshada waxaa ogolaaday 93 hal mudanaa diiday 5 baa ka aamusay gudoomiyuhuna ma codayn qodobkaasna saas ku ansaxay kaarka aqoonsiga qaxoontinimo waa qodobka 93 qof kasta oo loo aqoonsaday qaxoontinimo waxa uu xaq u leeyahay in la siiyo kaarka aqoonsiga qaxoontinimo muddada ay socoto ka go'aan gaarida codsiga qaxoontinimo qof kasta oo loo aqoonsaday magangelidoon waxa uu xaq u leeyahay in la siiyo warqad caddaynaysa in loo aqoonsaday magangelidoon kaarka aqoonsiga qaxoontinimo iyo warqadda aqoonsiga magangelisiinta waa in ay ka muuqdaan xogaha soo socda magaca iyo magaca iyo astaanta cidda bixisay magaca qofka la siiyey sawirka qofka la siiyey lambarka tixraaca aqoonsiga taariikhda la bixiyey iyo taariikhda uu dhacayay xaaladda qofka qaxoontinimo macluumaadka kaarka aqoonsiga ka kooban yahay ee lagu sheegay farada saxaad ee qodobkan waxaa lagu qorayaa luuqadda soomaaliga iyo luuqaddii kale ee loo baahdo kaarka aqoonsiga qaxoontinimada iyo warqadda aqoonsiga magangelidoonka waxaa bixinaya hay-adda muddada kaarka aqoonsiga qaxoontinimada waa 3 sano halka warqadda aqoonsiga magangelidoonkuna tahay 1 sano marka muddada ku xusan faqradda 6-aad ee qodobkan ay dhammaato isla markaana aanay waxba iska bedelin xaaladda qaxoontinimo waxaa loo cusboonaysiinayaa muddadii hore ee dokumentiga ku xusnay muddo la mid ah mudanayaasha ogol gacantaa taagan qodobkaas 93 ee kaarka aqoonsiga qaxoontinimada yaa diiday mudanayaasha diiday waayahay mudanayaasha ogolaaday 7-daad hal mudanaa diiday 7-daa ka aamusay gudoomiyuhuna ma codayn qodobkaasi saas ku ansaxay qodobka 4-daad waxyaabaha ka reeban qofka qaxoontiga ama magangelidoonka ahi waxaa ka reeban arrimahan kicin abaabul gacansiin qalalaase iyo wax kastoo waxyeeli kara nabadgelyada bulshada uu la nool yahay qaranka iyo waddamada kale keenidda soo dejinta samaynta ka ganacsiga hubka iyo waxyaabaha qarxa ka qayb qaadashada caawinta ama gacansiinta iyo dhiirigelinta argagixiso iyo falaada bixiso kahawlanaanta ama caawinta soo saarista beerista sifaynta dhoofinta soo dejinta kaydinta ka ganacsiga haysashada isticmaalka ama qaybinta maandooriyaha nooc kastoo yahay taariibinta kacsiinta iyo fududeynta arrimaha ka ganacsiga dadka faafinta diin aan ahayn diinta islaamka fal kasta oo ka dhan ah ama lid ku ah diinta islaamka iyo dhaqanka suuban ee bulshada ula nool yahay wax kasta oo xeeqeebay ama ka reeban qofka muwaadinka ah mudanayaasha ogol qodobkaas gacantaa taagan mudanayaasha ogol qodobkaas 4-daad gacantaa taagan 4-daad
هدانا يترين عجبا خطر قوة دابا الجليد الجود يحصلين دون ذلك أو كوك عاي قوك اللقاء يلا علي أما اللقاء نقول يقوم سيقى حوتينو واللقاء ساري كلا ودك سيقال مكسر ما نقول قلوه وعاك كما دنبايستا اللقاء ساري ودك وحفلين ايو وزارة دا عجبا قولها كد مكا عيسلا سكو آم كوك قوان سوف كود قوان كاريستا حوتينو دا فلنتو قوان كدن كا قوك حوتينو دا اللقاء ساري ودك وحدي لودين كرام مدة معقولة هدي وصل أصلا صفر صد أو سيو إنه رد صدو دل كلا وعمرا قدوم كست يا فتران ولا يا شو قول إنسان يقال شنو بعد ده ليه صدوا وبراري هل من الجديدين سير بكام في دمر بعوض في برامج ابن وقف من جلدون إن لو أقابل شو بتاعك دل بقول قبل فتران وأنا أقول لك أن أنا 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 أقول سيقو آن ايو غقاران مغيقليادا مغيقليدو كيسا حاليقا كوبالقار كايا بحونتيقا ما يقاس سيسر دينيقا فضو قابر يشكرا مدلاشا وقولي ريوساق واسحنو دعاقا كايا واي يهي شاري يصد المدلاشا ديلي دشيئا عدوغالي احمد دشيئا
قف سوى الله قصيت عنتي أنا مجدورة سحر كم وفقصن سحر كم وفقصن لو جمس عارك ودك سحر وفقصنين سحر كم لغمرة عليك رودك سعدية أمسو سلاطن أبرع عجل عليك فعنتي أنا مجدورة وحلو ما فاهم دونا هجيا شيء في الرواية شيء سوسة تعيش لما لا قرب لا يشوف غير سافا سنو تعال تعال شو يا فرد يا فرد مدرسة ديني كانت تجربة ما بدو. استجلسوا بعض غلالي أجي دمج شفتو غلالا كان مسوي دورمي هم عضي. لما لا بدو مساس فان سين. إن كان تطلع بدو بكرة تقول تطلع فرتنا. ولا شقين تيساش يحب وحاي ولا شقين يساش دولة يا نساء. دم أنا هيدا دولة هيدا كلام دولة دولة. ورد على جاه. يقوى محل جاه وقابل سن. دریال کاری کار می‌کند تا بخون تیگه یوم مگه کلی دو که یه دو آموزش ولی می‌نویسم که فقط تو این کار کن این دو حیوان شقین دولی یه نیست این دکتر این دکتر بود دولی ایو قبلا بخون تیگه یه ریزیار و این یه نیست بیشتر هم و سرعت این دو حیوان خودش نیست این یه ریزیار این و چی باید کرد بود تو سوا بخون هر که کرمه بود دولی یه هر که داره جون سوال نه لغت هر که آفر لغت هر که واب سوالی هدیه آفر لغو می‌گویی لغو ترجمه و اسمان داف اما خلافتی ما دو و حالا ما خویم نقل کار سومالی که کاریست یه حکم بده تهر که هر کم و حالا ما سومای کنه کاریست یه حکم بده مرکا است الله با دو است مرکا ای مقتول گمار با هر دامیان هر دو حیصو سریس هر دامیان هگیان هم رعیو یه بوقی ریال حیرت فریت یه دغدغه تو خود بده هر نسخات وحال نسخي حال كستا أو قدر كستا أو حال كدريت كستا أو كل صعب سنة ربع حال تجا والله كان قارين أو كوري ولا سخ قدر حال دكان قال حال حال كان وحول دكان دكان قليا ما كاي ولا ياش حال دي شو تعرف سياح بالحويلون سياح لقونا صو صاروا فاهم كرسمية قدر كتلو يا فرتنات سيدي يا فرتنات سيال يا فرتنات كنترات قوي كنترات لدي كنترات وعندي لكني ورايش أقول إن ستافان سعيده تعتاد هير كقحوتي من قريدون كا هير لبر بقول يصدح شيفتين لباطن لبي لباطن قدو كيس الكواد إلا قدو كيس لبي كنترات ورايش أقول سيدة قدو قول بلغوها السحيي تعتاد أبنى ما تبعب جولي وهي هاي مدريات بيو صدباء وقلالي صدح بعد ديلي شان مدراء كارموسي قدومي ومو عظيمين سيدا سوقوا عن صحي هيركا وحوانتقى يبن قريدوكا هير لما بغوية صدح لفقنا لبي الله باطن هلا قرية مدريات ما قرية ما فرسل مدرياش وحوانا وقود بدون القلال قوتنا ووحكا بدل يكارسو سوصلين دورا كدنا وحبوه دين وصلهم دورا وحام جالعي وعند صحيح أنا ما صحيح